shirkan jaraa'id oo aan maanta qabanayno waxaan uga hadlayaa saddex qodob. qodob koowaad waxaan ummadda Soomaaliyeed la socodsiinaynaa danahay dowladda xukuumadda Soomaaliyeed federaalka in laga bilaabo saacadaas ay dowladda federaalka Soomaaliya xiriirka u goysay ama xiriirka u jartay dalka la yiraahdo Jamhuuriyadda Guinea oo caasimadiisu ay tahay Conakry. waa qodobka koowaad. qodobka labaad wuxuu ku saabsan yahay sababta aan xiriirka u goynay. xiriirka waxaan u goynay dalkaas Jamhuuriyadda Guinea waxay ku xadgudbeen meel ku dhac ku sameeyeen qarannimada midnimada Soomaaliyeed wadajirka ummadda Soomaaliyeed. waxaa kaloo muhiim ah inaan ogaano in waayahan dambeeto ay soo badanaysay dalalka xadgudubyadaas oo kaleeto sameynaya oo meel ku dhac iyo halis intaba gelinaya, meel ku dhac ku ah halisna gelinaya midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed. sidaa daraaddeed waxaa la soo gaaray waktigii aanu adduunka u sheegi lahayn inaan dowladda xukuumadda Soomaaliyeed ku-meel gaarka xukuumadda Soomaaliyeed ee federaalka ah xukuumadda Soomaaliyeed ee federaalka ah iyo dadka Soomaaliyeed intuba aysan u dulqaadanayn in lagu sameeyo xadgudub qarannimadooda, midnimadooda, wadajirkooda iyo madax bannaanida dalkooda. ugu dambaystii qodobka saddexaad waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa oo u sii marinaynaa warbaahintooda inay ogaadaan in xukuumadda Soomaaliyeed ee federaalka ay u taagan tahay ilaalinta iyo dhowrista midnimada, madax bannaanida iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. go-aan kasta oo ay xukuumadda Soomaaliyeed ee federaalka qaadato ama qaadanayso waa mid ku salaysan u adeegidda danta ummadda Soomaaliyeed iyo difaaca iyo ilaalinta qarannimada Soomaaliyeed. waa mahadsantihiin.